weerarkani oo dhacay abaar saacadda markay ahayd 3:00 subaxnimo oo daqiiqado dhiman ayaa lagu soo qaaday hoteelka dayaxa ku yaala inta u dhaxaysa isgooyska Sayidka iyo Kandabka ee magaalada Muqdisho. Weerarkani ayaa ku bilowday baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay oo lagu dhuftay irida hore ee hoteelka. Qaraxa kadib ayaa waxaa gudaha hoteelka galay kooxo hubeysan iyadoona rasaas ay isweydaarsadeen ilaalada hoteelka iyo kooxdii hubeysneed ee weerarka soo qaaday. Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo gaaray goobta uu weerarkani ka dhacay ayaa ka warbixiyay sida meesha ay wax uga dhaceen. Shabaabka la dilay waa 4 qofood. Waxaan aad ugu xumahay runtii. Wiilashaas yaryar oo shabaabka oo meesha lagu dilay inay ahaayeen wiilal aad u da'yar, da'dooda lagu qiyaasay 16 ilaa 20 jir wax ka yar, waa wiilal Soomaaliyeed la marin habaabiyey, fikir qaldan la geliyey, dadka gelinaayo oo dad waaweyn ah oo sheeganaayo culumo ah ay mas-uul ka yihiin marin habaabintaas ay ku sameeyeen wiilashaas. Waa wiilashayni, waa ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu u fidiyey cafis ama amnesty cid walba oo shabaab ku jirto oo ka soo baxayso oo fikirkooda wax ka bedelay in lasoo dhaweynayo oo dhaqan celin loo samaynayo. Marka ugu horreysa waxaan rabaa in idiin sheego, wiilashaas wiilal runtii ilmahayni oo kaleeto ah, wiilashayni ah, la marin habaabiyey inay ahaayeen. Marka xigta waxaan rabaa guud ahaan sida ay wax u jiraan in idiin sheego, laba baabuur ayay ahaayeen. Baabuurka koowaad wuxuu ahaa baabuur dhayna ah oo dhuxul waday, albaabka hoteelka ayuu soo galay, lagu soo qarxiyey. Waxaa jiray isagana sida mid lamida baabuur nooha ah oo ay saarnaayeen ilaa 4 qofood, isku dayay hoteelka inay gudaha soo galeen laakiin ay u suurtoobayse inay soo galaan. Intaas kadibna guri hoteelka gadaashiisa ah galay. Mahadda sidaan hore u soo sheegay waxaa iska leh labada ciidamada amniga iyo ciidanka hoteelka ilaalinaya oo difaacooda uu ahaa difaacii aan mar walba u sheegayna hoteelada inay galaan, laba difaac inay samaystaan. Marka dhimashada iyo dhaawacan rabaa inaan wax ka yiraahdo, ciidamada amniga waxaa kaga dhintay 3 qofood, nin boliis ah iyo 2 ciidamada niisa ah. Ayagana waxay ahaayeen dad mujaahidiin ah oo Ilaahay dartiis u dhintay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannatul firdaws uu geeyo. Waxaa kaloo ka dhaawacmay ciidamada amniga 5 qofood oo ciidamada niisa ah iyo 3 qofood oo ciidanka boliiska ah. Sidaas la mid ah shacabka waa la socotaan baabuurkii markuu soo galay qaraxa waday, qaraxa albaabka oo hoteelka banaankiisa laamiga Maka Mukarrama maqaayad ku taalay iyo dhaawac dad shacab ay joogeen, dhaawac buu u geystay. Ilaa ayaa hadda inta aan hayno oo aan isbitaaladii ay noo soo gudbiyeen waa 10 qofood oo dhimasho ah. Dhaawaca labada hospital ee Madiina iyo Daarushifa la geeyey marka la isku darana waa 10 qofood oo dhaawaca. Wixii faahfaahina oo intaas ka dambeeyana gadaal aan kasoo sheegaynaa, laakiin sida xaqiiqda oo hadda markaan qiimeyn iyo assessment la sameeyey, dhinac walba laga sameeyey, waa intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Halkani daawadayaal waa hotel dayax oo ah goobtii subaxnimadii saakay weerarku ka dhacay. Weerarka ayaa waxaa uu geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmiya loo ogeyn dadkii ku geeriyooday iyo sidoo kale tirada rasmiga ah dadkii ku dhaawacmay. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.